waxaa saakay xaalad deganaanshi ah oo aan cago badan ku taagnayn laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir kadib markii shalay ilaa xalay xilli dambe qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga iyo koonfurta muqdisho dagaalo ay isku dhacyo dhiig badan ku daatay halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday qaar ka mid ah golaha midowga musharaxiinta oo aad uga soo horjeeda madaxweyne farmaajo muddo laba sanaa ku darsaday muddo xileedkiisii taasi oo si weyn loogu horyimi muqdishona ka abuurtay xiisada dagaal ee haatan taagan abbaara salaadii maqrib ee xalay ayaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda ee haramcad iyo gorgor waxay weerar ku qaadeen guri uu dhowaan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ka kiraystay agaarka wadada cabdiqaasin dagaalkan uu qaatay wax ka badan sagaal saac ayaa ahaa mid culus oo laysku adeegsaday hub culus iyo midka fudud waxaana dagaalkan ciidamada dhowr mar uu ahaa mid ay isku soo noqdeen kuwaasoo kala helay gurmadyo kala duwan xaafadaha ku dhow aaga tarabuunka digfir ilaa fila soomaaliya waxaa ku dhacay madaafiic xabowa oo labada dhinac dagaalka isku adeegsanayeen inkastoo aan laga helin xoogo dhaba sidoo kale labada dhinac ayaa dagaalkii wadada cabdiqaasin iskaga gubay sida aan xogaha ku helayna gawaarida dagaalka oo beebayaal ay ku jireen maadaama laysku adeegsanayay hub culus sidoo kale ciidan uu watay guddoomiyaha degmada dayniile jacfar iyo saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya waxay la wareegeen isgooyska dabka iyo xarunta degmada howlwadaag inkastoo saacado kadib halkaasay iskaga baxeen sidoo kale wadada cabdiqaasin ilaa agaarka tarabuunka oo uu dagaalku ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamadii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kuwaasoo saraakiisha horkacida ay ka mid yihiin jenaraal saadiq cumar xasan joon iyo indhacde inta la xaqiijiyay dagaaladan waxaa ku geeriyooday dad ka badan toban ruux halka dhaawaca uu ka badan yahay sodomeeyo kuwaasoo iskugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay iyadoo dad badan guryooda iskaga barakaceen iska hor imaadyadan ayaa ku soo aaday iyadoo saacado koor weerar ay ku qaadeen sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud hoyigiisa ciidan ka tirsan kuwa dowladda inkastoo aagga xaafadda mirinaayo uu ka dhacay dagaal culus siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka amar qaata madaxweyne farmaajo xalay hoygiisa ay ku soo qaadeen weerar cad wallaahi aniga dee dhinacaanan aad ugu warqaba aan joogo maqribkii markaan afuraynay salaadii maqrib ayaana saas nagu soo bilaabay ciidamo xooggan oo gaariyaal tekhnico badan iyo gawaaridan turkida ay keento beebaha la yidhaahdo waxbadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal marka dee afurkiina weli ma aanan dhammaynin ka xuna iyadoo badantahay dadkii afuraya in dagaal intaas la egno ku soo qaaday wallaahi dee aniga horta kumaandarka ciidanka miyihi runtii taliya uu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacaya dabcan wallaahi dee annaga haddii aan daandaasi bilaabno dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaan ku nool ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen dhinacaasna kuwa u direen dhinacaana kuwa ku soo aadeen markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo arrinta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kor degeen xaggeenna oo dhinaca madaxweyne xasheeq iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan cabdiqaadir cusub inay kor degeen waa naloo sheegay marka annaga marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno annaga dagaal ma wadaba difaacan nahayba intiina lasoo weeraraya dee nafteena waan difaacaynaa marka waana waajib diiniyada qofka inuu isdifaaco iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un wax sharci daraa waaye waxa uu wada farmaajo iyo ciidankiisa haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nal ku khaarijiyo ama si sahal anoo kaga takhalluso marka daama nool ku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhacayna ognahay inuu soo socday oon xogta waa la kala helaaho sirdoonkii iyo ciidamada iyo waxa dhan waa la og yahay annaga waxaas waa ogeyn waana la soconay marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin sababtaasaana dibadda uga baxnay dee ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble ayaa faray ciidamada amniga inay gutaan waajibaadka qaranka oo ay dhowraan amniga shacabka kana hortagaan khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada soomaaliyeed waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinayay amniga iyo nabadda magaaladan muqdisho gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro bulshadana loo turo ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda
qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. dhinaca kale, dhowr jaamacadood oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen imtixaan ay maanta ka qaadi lahaayeen ardayda dhigata jaamacadahaasi. Waxaa loo diray ardayda qoraallo lagu ogeysiinayo baaqashada imtixaanaadkaas. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii mudukorriinta xildhibaanada golaha shacab ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisa ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan, Muqdisho waxay gashay xaalad kacsanaan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Muqdisho shalay waxaa soo garay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka soo horjeeday mudukorriinta madaxweyne Farmaajo. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinayay amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakeysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro, bulshadana loo turo. ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. aad ayaad u mahadsantihiin, wa billahi tawfiiq. aad iyo aad aan uga marka hore aan u bogaadinaa ugu hambalyeynaa wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeen iyo maalin allo aysan u kala karin. waxaan rabaa inaan halka ka cadeeyo in wasaaradda amnigu ay aad iyo aad u xun tahay in dad aanu nahayn dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaal oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayay in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen in muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen ay ka hortageen soona afjareen. cid alle ciddii dhibaato ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aad aan uga tacsiyeynaynaa, waana aad aan u xunnaa. qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ahay in la weeraro iyadoo ciidanka madaxtooyada qaranku waardiinayo, waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. dadka wararkaas been abuurka fidinayana waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka. aadan cabdulla cismaan allah u naxariisto 1967 xukunka ka degay, 2007 waa dhinta allah u naxariisto, 40 sano ayuu beertiisa jannaale si nabada u joogay. waxaan u malaynaa inuu aadan cadda yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo.